Bismillahirrahmanirrahim. Kusulwada, shabakada SolaGroups.com. Ilaga barto, ilmiga ICT U English, ugu baxlo qodobka Soomaaliga. Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil, mar walba waxaad nagala soo xiriir kartaan info@solagroups.com. 10 aad u xiiso badan oo ah kanay soo weydiyaan ardayda wax ka barata shabakada SolaGroups.com. Waa request a lesson, dynamic and static. Dynamic iyo static. Websites and IP addresses. Arday iyo waxay soo weydiyeen waxaanu maqalnaa mar walba dynamic iyo static marka waxaanu rabnaa in 10 laga sameeyo isla markaana si qeexan oo qof walba oo ardayda kamid ah uu u fahmi karo loo sameeyo nooc walba ayaa loo isticmaalaa hadda luqadda ingiriiska loo isticmaalaa waxa dynamic economy static noocyo kala duwan loo isticmaalaa technology kale loo isticmaalaa marka anaga waxaanu baranaynaa waa maxay dynamic iyo static xilliga la isticmaalayo technology-ga ugu horeen waxaan ku bilaabinaa shabakadaha ama website ay ku bilaabinaa kadibna waxaan ka hadlaynaa internet protocols ama IP addresses ugu horeen waa maxay static iyo dynamic IP address sababtoo ah labadan waxay leeyihiin dynamic iyo static ay leeyihiin marka waxaa jira boqolaal shabakadood oo tusaale ahaan static ah oo ku jira internetka ayaa jira waxa laga yaabaa in aadan hore ka garan inuu static yahay iyo in u yahay dynamic makala garan kartid marka fursadan waxaan ku ogaanaynaa sidee u kala eegihiin marka way isu eegihiin isku qaab ayay u shaqeeyaan laakiin qofkii professional IT ah wuu fahmi karaa marka static website ka waxa update ku sameyn kara tusaale ahaan qof IT professional ah hadii loo eego dhanka static iyo dynamic waxa sameyn kara qof walba ayaa sameyn kara aad iyo aan loo fududeyn static website sida lagu dhiso lagu soo saaro aad ayuu raqiis u yahay isla markaana loo keydiyo ama host lagu sameeyo hadii loo eego dynamica oo loo baahan yahay server xawaarihiisu aad u dheer yahay sidaas ayuu kala duwanaa hore marka waa maxay advantage u leeyahay static website salaahan static muxuu leeyahay advantage oo muxuu ku wanaagsan yahay wax walba oo jira tabxan wax bay ku wanaagsan marka static muxuu ku wanaagsan yahay static sidii lagu dhiso ama develop lagu sameeyo aad ayuu u fududahay waqti yar lagu sameyn karaa waa raqiis qaabka loo sameeyo cheap ayuu noqonayaa static qaabka loo sameeyo isla markaana waa cheap to host ama qaabka loo keydiyo ama hosting lagu sameeyo isagana aad ayuu raqiis u yahay marka haduu advantage kasu leeyahay ama dhanka uu ku wanaagsan yahay muxuu ku xun yahay oo disadvantage uu ku yahay sababtoo ah wax walba waxay leeyihiin advantage iyo disadvantage marka disadvantage kiisa ama wuxuu ku xun yahay waa wuxuu u baahan yahay saan ru sheegnay shaqsi web developer ah oo expert ah shaqsi yaqaan sida loo dhiso shabakadaha in mar walba wax laga bedelo ama update laga dhigo ama upload laga dhigo in uu gacanta ku haya kaas oo kan ugu horeeya isticmaalaha runtii wuxuu u baahan yahay kama heli karo isaatiga duu yahay ama uma ahan sidoo u rabay shabakad kale oo tusaale ahaan dynamic ah wuxuu ka heli lahaa kama helayo sababtoo wax walba waa diyaar meesha ayay yaalaan saa awgeeda dib ayay ku tahay isticmaalida iyo kan ugu dambeyso ah a content waxa ku jira waxay noqonaysaa wax isla meeshi waxba iska bedelin oo sidii ah way farabadanayaan hal mar lama bedeli karo tusaale ahaan hadii aad leedahay static website oo alaab aad ku iibisid alaabtuna ay yihiin 1000 alaab oo kala duwan oo qalab wuxuu ahaada device computer ganacsi kale hadii price ka ama sicirka uu isbedelo waxay kugu qasbeysaa hal by hal ama one by one inaad u dhex gashid oo price kaad u bedeshid laakiin haduu yahay a dynamic website hal meel ayad ka bedelaysaa serverka iyo ku tuuraya isla markii uu isbedelaya marka kaasna wuu jiraa marka dynamica wuxuu kaga duwan yahay static waa isagoo sida lagu dhiso ugu horeyntii waa muhiim ereygan ugu horeyntii ah mid aad qaali u ah laakiin advantage-ku uu leeyahay ayaa ka sii fara badan oo ka sii wanaagsan a dynamic website wuxuu siin karaa shaqsiga iskale si uu update ugu sameeyo wixii ku jira shabakadiisa ama contenta si automatic u sameeyo tusaale ahaan haddii news uu soo baxo ama wararka ay soo baxaan waxyaala ay dhacaan wuxuu si automatic ah isagoo isticmaalaya browser interface uu isticmaalaya sida internet explorer firefox chrome isticmaalaya ayuu geli karaa isla markii hore ayuu update kaga dhigi karaa wuxuu leeyahay graphics ayuu leeyahay kala duwan interface aad u qurux badan ayuu leeyahay wuxuu leeyahay isagoo la shaqeeya cross platform programming language sida JavaScript, jQuery, noocyo kala duwan iyo la shaqeyn kara. Waxaa loo isticmaali karaa sida ganacsiga, content management system oo ka hadli doono, waxaa loo isticmaali karaa e-commerce, ayaa loo isticmaali karaa bulletin ayaa lagu dhigi karaa, forum meel lagu hadlo, waxyaabo aad u fara badan oo
qaabka applet lagu sameeyana runtii administration ki qofkii sameeyay uma baahna qofkii loo sameeyay ayaa horaga gelin kara isla markaana uma baahna qibrad sidaas ah marka waa maxay advantage ka saati waan soo aragnay imika dynamic waa maxay advantage ku leeyahay ama wuxuu ku wanaagsan yahay waa much more a functional website waa a website wixii la doono inta la galiyo wixii la doono laga heli karo waa website functionalities ama sidoo u shaqeeyo aad weyn yahay aqaabka update lagu sameeyo ama wax lagu bedelana aad ay ugu fudud yahay loo eego static content ku jirta ama waxa ku jira waxyaalihii lagu galiyo ee ku jira isticmaalaha mar walba uu ku soo laabanayo sababtoo ah a search engine ka sida google iyo kale aad u farabadan hadii qofkii uu raadiyo waa dynamic wuxuu ku soo laabanayaa shabakadii xiisayay leedahay laakiin static aad ayay u adag tahay inuu noqdo search engine friendly oo ah waxa ugu muhiimsan sababtoo ah hadii maanta qof uu ku qoro wax google ku raadiyo shabakadaada inay number 1 ama number 2 ahaataa laga yaabaa ay soo baxdo waxyaalahaas la doonayo sababtoo ah waa dynamic qaabkaas ayaa loo dhisay waxa kaloo uu ku shaqeeyaa ugu wanaagsan yahay in systemka uu ogolaado staffka dadka shaqaalaha ka shaqeeya iyo isticmaalaha in ay wada shaqeeyaan oo kale marka qofka wuxuu doonayo markuu arko isla markii meesha ayuu tagayaa update ayuu dhigayaa marka qaabkaas ayuu ku wanaagsan yahay marka waa maxay disadvantage ka waxyaalaha aan ku wanaagsan waa maxay ugu horeyn waa xawaarihiisa aad ayuu u yaryahay hadii loo eego kan statiga sababtoo statiga hal wax meel yaala ayuu kasoo baxayaa ayuu ku laabanayaa laakiin kan waa very very expensive sida lagu dhiso waa qaali xawaarihiisana macluumaad aad u fara badan ayaa ku jira xawaaraha aad ayuu hooseeya iyo hostingkiisana waa mid aad qaali u ah labadaas ayuu leeyahay disadvantage laakiin hadii loo eego statiga runtii boqolkiiba boqol kan ayaa kasii wanaagsan oo wuxuu samayn karaa maarata waxyaala aad u fara badan ayuu samayn karaa marka tusaale ayaanu soo qaadanaynaa oo dhanka programkeeda php oo aan naqaano waxyaala badan aan ka baranay haddii aan eego halkan waxa yaalla oo aan naqaanaa config dot php ayaa halkan yaalla waa a simple form waxaana boqolkiiba boqol xaqiiqa in uu yahay saa ku aragno a dynamic website sababtoo ah a config.php a filekan waa variable ayuu isticmaalaa si marka dambe kan index.php scriptigan ah uu ugu soo diro variableka kadibna uu u sameeyo actual page uu u sameeyo tusaale waxaanu ka dhiganaynaa php-ga yaa la furay titleka intuu wuxuu noqday variable marka de variable hadduu noqdo wuxuu noqonayaa inuu dynamic yahay wixii la weydiiyey un ka soo laabtay wuxuu leeyahay a variable a title equals my dynamic website oo lasoo xiray kan wuxuu noqonayaa body this is an example of dynamic website kan waa lasoo xiray kadibna indexka hadiisan halkan loo soo geliyo wuxuu kuu soo saarayaa wixii aa weydiisay waxay ahaadaanba mar walba uu ku keenaya marka qaabkaas ayuu u shaqeeya waxaa weli kasii xiisa badan kan scriptigan waa naqaana waxaa kasii xiisa badan haddii aad egtid page1.php marka mar walba oo qofka isticmaalaha ama visitorku yimaado index.php oo aan ku soo aragnay halkan aan ku soo aragnay indhaha si fiican ugu qabo waxaa dhacaya in scriptigaas serverka wuxuu soo shidayaa php processor si uu yiraahdo scriptigaas waa in codsi ayaa ka yimid waa in aad soo saartaa php processka uu sameynayo ama ka laga shaqeysinayo waxaa ku jira kan marka config.php oo kan ah ayaasan ugu jira halkan haddii aan doonayo tusaale ahaan inaan print aan ku sameeyo my dynamic website oo ah a titleka marka intuu my dynamic website page 1 haddii printer loo diro ama loo diro in la daabaco uu soo saari lahaa wuxuu isticmaalayaa variableka kaasoo ah a title echo variable a title kadibna wuxuu leeyahay page 1-ka isoo print gare marka saan ayuu ku noqday variable marka lagu leeyahay dynamic waa sidan marka waxaan u jeednaa page 1-ki oo sidan ah laakiin waxaanu samayn karnaa 1 million ama 100 billion times ayaanu isticmaali karaa kan sababta wuxuu leeyahay waa variable title saan ayuu u soo saaraya kan kalena page 2.php isla sidii a titleki akan saddexaadna saan ayuu usoo saaraya a kala duwanaanshaha sidan ayuu kala duwan yahay u sameeya marka mar walba waxaanu aragnaa websaydyo aada u fara badan oo loo isticmaalo oo dynamic a la isticmaalo tusaale ahaan a content management system oo ah websaytyada ama shabakadaha soomaalidu ay isticmaalaan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 waxay ku socdaan oo ka yimaadeen php-ga kuwaasoo aan naqaano waa wordpress jumla oo ku dhisan shabakada solagroups.com laakiin waxyaala aad u fara badan lagu soo diray iyo drupal iyo kuwa kale aad u fara badan dhammaantooda waa
دنكا يو الديناميك ويب سايت او انت بدنا هذا الاستعماله مركا نوعيدا و هو استعماله طبعا سكريبت يو استعماله الداتا بيس كيو كسوقاده و اسكو خيره مركا اسكو خيره و خي استعماله و سو ويديي ايو سمينيه تسال اهان هدي اتكتيد جوجل اتكتيد او اد قورتيد solagroups.com اسلا مركا سكريبت يو ويدينا بي اتش بي سيرفر كسيرفر كنو سو خيلنيا و هو سو ساريا كاس مركا قابقس يو شقيه مركا سؤاش كلو ايمان كرتو وحي تهي ما يسلا شقين كران ديناميك يو ستاتيك نوع هذا سكريبت اما قرال طبعا ويصل شقين كران تصالي هالك نو يالا وحا هالك نيالا تصالي ير وان سمين دونو تصالي هاسو الشبكة دا solagroups.com حلقة ارضيقة ويسك ديوان قليو الشبكة دا وحي اصو درتا يوزر نيم يا باسور ام وحي اصو درتا كود كي اسك ديوان قلين لها ساكو عرفتان هالك وحي يالا ديت كي ديان ريحو وديت بيكرا يولي هاي مركا ارضيقة وفيقة اسك ديوان قلي هالك نيو ايمانيا مركا مقعي هالك كان وين هنقول قرار مركم مجيء مركم مجيء ما نقوله طبعا ديناميك ما نقوله لكن كان وحنقوله يا استعان وحنقوله استاتيك إنه كان واستاتيك كان واستاتيك لكن كون أردن هذا إنسان رهدو وحنقوله يا ديناميك ينقوله يا سببته وسبتلي يا مرغولبا مركم كان وحكسي حساب بدن حيل قال سمايو رينيو سببته عرض إذا شبكة وحكة برتا قاركود ويكسب بيران قارنا مركو كرده يوزر نيم كيس مانجرين أنت كود كارلو صدر له وحلا سمايا رينيو أما حسبوني سينا يلا سمايا marka halkan waxaan ku garanaynaa qaabka isla shaqeeyaan dynamic code ah ama qoraal ah iyo script ah static code isla shaqeeyaan marka ardaygii markuu soo weydiiyo yiraahdo waxaan doonayaa in cusboonaysiin lagu sameeyo renew registered student database halkan yaala marka magaciisa ugu horeyn tabcan emailka mar walba isbedelaysa marka emailka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan solagroups@gmail.com ayaan ka dhigayaa tabcan email kan ma shaqeeyo tijaabada ayaan ku sameeyna qofkii ku soo diray cid soo jawaabaysa marka waqtigaas ka lumin kan wuxuu noqonayaa automatically wuxuu noqonayaa xilliga renew aanu sameyn lahaa waqtigu noqdo ayaan saan u dhigayaa halkan marka halkan waxa ku aragnaa inuu yahay static qof walba subjectiga uu helayaa wuxuu leeyahay solo groups membership renewal oo ah static ah ama rubis kumida tabcan waxa halkan wixii ka bilaawday ilaa hal membership ka kuwani waa static waanu jeedna wax iska bedelay male ila iyo markuu soo gaaro isbedelay halkan waxaad ku aragtaa #expire_date marka date ka xilliga wuxuu ka soo qaadayaa halkan ayuu ka soo qaadayaa marka markuu soo qaado wuxuu ka dhigayaa automatically dynamic mar walba isbedelaya sababtoo ah ma sameyn karno hadii ardayda 10,000 ay gaaraan ma sameyn karno in manual intan u soo qaadno halkan ugu qorno kan wuxuu nisiyay bika kan ayuu soo qaatay marka akadimna wuxuu leeyahay hadii aad ilowday username kagi password kagi linking aniga tagaysa sidan ay rasiid ku sameeyneysa saanay u soconaya marka ujeeda intaanu dhanaan aragno waa saan ku aragno waa static kan ayaa wuxuu ka yahay dynamic ah isbedela marka bal aan eegno hadii aan raado submit waxaan leeyahay waxaan u diray ardayga isticmaalaya emailka nooc u doon marka waxaan ku tijaabinaynaa solagroups.com ayaan ku tijaabinaynaa marka record saved and send email successfully marka iminkan hadii aan aado emailkii hadii aan aado aan ilaahdo refresh aan ilaahdo tabcan waxa uu soo dhacaya email ayaa soo dhacay wadaragta solagroups wadaragta solagroups membership renewal ka soo aha mid ah static marka sanan u furo waxa ay soo dhacaya kan marka tabcan membership key kan double you noqday laakiin wax meenayaan maayo wuxuu leeyahay solagroups waxa lagu sameeyay cusboonaysiin waxaadna si isticmaali doonta insha Allah ila iyo shan iyo tobanka marka anagu kuma qorin shan iyo tobankan dusha data picker ayaa soo qaatay kan laakiin automatically uu soo qoray intii karan halkan ayuu soo dhigay marka qaabkan ayuu shaqeeyaa static markuu yahay iyo dynamic markuu yahay haddii la isku dhexdaro qaabkan ayuu shaqeyn karaa marka waxaan filayaa dhanka inaan fahanay waxa kale oo jira inaan ka hadlay IP address waa muhiim isagana wuxuu leeyahay tabcan static iyo dynamic ayuu leeyahay static IP address waxa loo isticmaalaa ilaada is for one customer one IP address marka customer ama isticmaalaha wuxuu isticmaalayaa hal IP address uu isticmaalayaa laakiin dynamic IP addressing mar walba waxa la siiyaa mid ka duwan ayaa la siiyaa wuu isbedbedelaa marka mar walbana internet service provider ka ama shirkadda bixisa internetka ayaa mar walba bixisa tusaale ahaan hadii computerkaaga soo gashid ama routerkaaga uu restart laga dhigo la soo wuxuu ku siinayaa IP address inta badan wuxuu bedelaa labada ugu dambeysa ama halka ugu dambeysa uu bedelaa kan mar walba waxay ku xiran tahay shirkadda ku siinaysa internetka ay ku xiran tahay shirkadda qaar kood waxay bixiyaan tabcan static marka hadii aad haysatid aad isticmaashid tusaale ahaan dynamic IP addressing adigoo isticmaalaya shabakadaada means macnaheedu waxay tahay a sharing IP address
dad kale ayaa la isticmaalaysaa tusaale ahaan sharing host marka la sameynayo iyo waxyaalahaas hadii aad ku cusub tahay tusaale ahaan internetka ama tahay internet user waxaad inta badan aad ku bilaabaysaa ama business aad bilaabaysaa waxaad ku bilaabaysaa inta badan waxaa lagu siiyaa static IP address ayaa lagu siinayaa waxa static IP address wuxuu ku wanaagsan yahay dhanka gaming ka ama ciyaaraha la ciyaaro internetka lagu ciyaaro voice of IP oo telefoon lagu dirsado iyo waxyaalo aad u far badan ayuu ku wanaagsan yahay kan marka waan arkayna qaabka uu shaqeeyo siduu kale yahay marka hadii aad istiraahdid beddel IP address kaaga oo yahay static IP address shirkadda internet service provider ka ku siiya ayaa lala hadla waxa la yiraahdo waxaan doonayaa IP address-kayga inuu ahaado static mar walba ma doonayo inuu isbedelo runtii static faa'iido badan ayuu leeyahay faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah in hadii aad isticmaalaysid voice of internet protocol xbox game waxyaalahaas kale aad isticmaalaysid aad ayuu ugu wanaagsan yahay laakiin isaguna wuxuu ku xun yahay static IP address hackers-ka easy ayay u heli karaan sababtoo ah ismaba beddelaba mar walba spam emailadan faraha badan ee lagu soo diro ee website-kaaga soo mara ee mararka qaarkood xitaa website-ka xira wuxuu ka imaanayaa dhanka iyo wuxuu ka imaanayaa static IP address marka dynamic uu isbedelayaa lama ogaan karo way ku adag tahay waqti ay ku qaadanayaa marka waa very difficult sida loo sameeyo haddii aan eego akadib waxa ay soo baxay dynamic IP address periodically change wuu isbedbedelaa inta badan waxaan ku arkaa shirkadda ugu weyn waddanka ingiriiska waxaa la yiraahdaa BT ama British Telecom IP address kale router-ka hadii la soo shido ama restart laga dhigo uu isbedelaa. Waxaan kala isticmaalaa shirkad kale oo aad u weyn oo leedahay Virgin. Virgin-ka keys waa static. Marka hadii restart lagu sameeyo hadii la beddelo wax isma beddelayo. Key ayuu joogayaa kaasna aad ayuu wanaagsan yahay. Marka a typical assign to internet service provider customers wuxuu noqonayaa inta web server-ka hadii uu ka soo baxo halkan DNS server-ki IP-gi waxa la soo siinayaa router-kan ISP router-ki IP halkan ayuu ka imaanayaa marka dynamic router-ka markuu soo gaaro local network ayuu soo gaaraya mar walba uu isbedelaa marka qarkood computer-ada hadii restart laga dhigo waxa dhaxaysa inaad heshid waxa ka bedelmaya hadii TV-ga uu ku xirnaa ama technology-da ugu dambeysa uu ahaa ama marka qarkood wireless-ka xitaa wuxuu ku keenay dhib ayuu ku keenaya sababta waxa laga yaabaa in aad isticmaashid qalab ka badan a TV ama a computer guri ku yala waxyaalaha aad isticmaalaysaa awgeeda ayuu wuxuu ka dhigayaa in IP address uu garan waayo ama IP address conflict uu dhaco marka static IP address never change isma beddelo web server-ka IP ka soo qaad IP halkan isla markii halkan ayuu imaanayaa internet-ki soo qaaday halkan marka kana DNS server ayuu ku xiran yahay DNS kana mar walba beddela marka qaabkan format-kan noocaan ah ayuu u shaqeeyaa markuu dynamic yahay oo kana iyo markuu yahay static waxa kale oo jira waxaan ku aragnay dhanka iyo network-ga in internet protocol version waa forkan inta badan waxaan ku aragnaa obtain an IP address automatically wuxuu ka soo qaataa dhanka iyo wuxuu ka soo qaataa DNS-ka DHCP-ga ayuu ka soo qaataa si automatic ayuu u siiyaa marka aad aragto obtain ayuu leeyahay ama u soo qaado si automatic ah halkan waxba kuma jiraan iyo waxa kale oo jira isagoo static ah marka xilliga la sameynayo serverada Windows servers marka la sameynayo aqaabkan ayaa ku naxsan sababtoo ah lama doonayo serverka in IP address-kiisu isbedelo waa in mar walba uu ahaado static oo noocaan ah sababtoo ah waxaa ku xiran isticmaaliyaal aad u fara badan ayaa ku xiran hadii uu hawada ka baxo dhib aad u weyn ayuu keenayaa saa'awida ayaa waxa loo sameeyaa in aan waxba laga bedelin marka sidaan hore u sheegay disadvantage-ka uu leeyahay dynamic addressing waa less security risk computer-ku ku jiro new IP address ayaa mar walba ayaa soo gala marka riskigiisa aad ugu adagay marka tusaalaha ugu wanaagsan ee jira wuxuu yahay waa maxay farqiga u dhexeeya static iyo dynamic IP marka device waxa la yiraahdaa qalab when a device is assigned device hadii uu ku xiran yahay static IP address it does not change isma beddelo device always has same IP address mar walba IP address-kas ayuu haysanayaa most devices use dynamic IP address inta badan qalabka waxay isticmaalaan IP address a dynamic ah oo marka shirkada ku xirmo si automatic u soo siiyo marka dadka isticmaala internet service provider-ka ee guriga ku isticmaala sida broadband dial-up hadda ma jiro waxay isticmaali jireen ama isticmaalaan dynamic IP address kaasoo ah mid ganacsi oo la soo siiyay oo marka kastana laga bedelo ayuu noqonayaa marka qaabkaas ayuu wada shaqeeyaa marka waxaan filayaa in ardaydu ay si fiican u fahmeen sababtoo ah micna ayaa u dhexeeya labadan inta badan waxaan u badanay kan wuxuu leeyahay advantage disadvantage kan uu leeyahay advantage iyo disadvantage oo ah waxyaalo ku wanaagsan yahay waxyaalo uusan ku wanaagsanayn laakiin inta badan waxaa la isku raacay in uu yahay kan hadduu ahaan lahaa
website shabakadaha ama internet protocol address du aan lahaan ayaa la isku raaxay waxyaabaha badan ee aragtaan shabakadaha Soomaalida intooda badan aan ku aragtaan waxa lagu dhisay content management system marka qof ma dhisin waa diyaar wax diyaar ah Drupal Joomla WordPress iyo kale aad u fara badan marka aad aragtid HTML static website aad ayuu yar yahay laakiin waad garanaysaa xawaarihiisa aad ayuu dheereeyaa waa tan koowaad waxa kale ku arkaysaa inta badan wax iskama bedelaan kan laakiin web serverka iyo ku xiran yahay waa waxa loo helay si dynamic ah si oo ka duwan kan ayaa loo helaya marka waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh aan ku baranay qaabka uu dynamic iyo static u kala shaqeeyo waxaan isticmaalay shabakad iyo internet protocol address wixii macluumaad ah casharkan iyo casharada kale mar walba info@solagroups.com aniga waa macalin Abdinaasir inta aad ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh